deegaanka jirjirka ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxuu maanta uu shir uga furmay mid ka mid ah beelaha dega dalalka Soomaaliland, Jabuuti, Itoobiya. Shirkan oo socon doona muddo 3 bisha ayaa waxaa halku dhig looga dhigay shirka wadatashiga, waxaana uu kulmiyey madax dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, aqoonyahan, dhalinyaro iyo ergooyin ka kala yimiday dhulka ay beeshu degto. Ugu horreyna waxaa shirka furay Chief Caaqil Cabdi Axmed Cige. hawsha soo dhaweynta iyo inta kale waxaa gudida qabanqaabada leh waxaan hadda anigu halkan la igu yeedhay inaan maaragtay furo shirka furo hadal uu idoo dambeeya haddii la yidhaahdo waxa weeye ergaatiin hadda waa furitaan waxa iga dardaarana ergaatiin dalaayo uba soo gurbeen oo idama hayso nabad iyo nimca ku jira waxa la isku yimid kaliya waqti casri ah la galay xeerkii hore ee xeer dhaqmeed ahaa ama ku soo dhaqbeeyday waxyaalo badan oo caalamka ama waddankeenaba ku soo kordhay baa soo kordhay sidii loo adkeyn lahaa dibadda waxyaalaha soo kordhayna loo kala ilaalin lahaa haddii wax lagu daray iyo haddii wax lagu siyaasanayo xeerash iyo wixiira laga wada hadlo intaa wey nabad iyo dhibcaar isugu dhibine balaayo gurbad kaba yihiin horta balaayo allah inooma keeno khayrkana allah inoo ballaadhiyo wanaagana allah ina siiyo kuwii ilaahay ciseeyey allah inaga dhigo ciisiga iyo dhibtaba allah xagga alle ka timaada ilaahay ciise baan weydiisanaynaa ilaahay wanaag baan weydiisanaynaa ilaahay walaalnimaan weydiisanayna wax kale oo jiraay ma jiro walaalnimada ha la adkeeyo nin kastaaba dhinaciisa ha qabto kolka la isku tago ee walaalnimada la wada qabtay macaan tahay kolka laakiin la kala hayo ma macaana anugu waxaan leeyahay haddaan culaskiinni ahay walaalnimada ha la wada hayo walaal jira ha la ahaado isku mid ha la ahaado siyaasaan anigu walaalahay oo inagu ducaynayaa afartii bishaan bilownay ilaa yoomuna haada waan fadhinay yaa lix iyo labaatan cisho maanaa kala kicin manaanaa kala tegin habeen iyo maalin baan fadhinay waxaan qoraynay oon balaangaraynaynay xeeb jire sidii xeeb jirihii ha naqaanay ilaahay ha ku soo celiye loogu soo celi lahaa ana nigu maadnaqayaa kuwa ka yimiday subul iyo kuwa yimiday baraaro allah iyo kuwa ka yimiday xaaliimaale iyo wax ka sheeya anigooda mahadnaqayaa kasoo qaybgalka wanaagsan waana tii xeeb jira lagu yaqaana laakiin waxaan inii soo qornay xeer cajaa'iba oo xeeb jira ku dhaqmi doono oo kii horuu ku dhaqnaayo iyo oon amadgaraynay iyo ku kale oo wax wanaagsan waxayna kala dilay siyaasad dhaqankiina muxuu ahay maktu waa fiican yah sideediiba inta badan iyo wanaagsanaa si fiican buu u socday war doorasha ayna kala dishay siyaasad baa ina kala hadlaysay siyaasad baa waxun nagu samaysay siyaasaddu u badan yahay xeerkeennu waana laga doodi doonaa waana laydin yeerin doonaa kolka qodob walba la yeeriyo waa laga doodi doonaa haddii la yidhaah waayo waxayna xeeb jira weligii ma kala jeebi jirin waa laakiin siyaasadaha waa loogu kala jabaa waxaan inii soo diyaarinay xeerkii doorashada waan inii soo diyaarinay kii dhaqankana waan soo diyaarinay wixii lahaad ka bedelaysaan iyo waxaad ku daraysaanna waa lagu dari walaalayaal maanta madashan aan isugu dhimidnay ee quruxda badan leh ee beesha reer sheekh ismaaciil isugu timiday waxaynu isugu dhimidnay inaynu faanaa muhiima waxaan ka tashanaynaa aayaheennii baan ka tashaynaa aayaheennii mugdi buu galay inaan mugdigaa ka saaro oon iftiin ka dhigno iyo inuu mugdigaa ku jiro idinka halkaa fadhiya ee madax dhaqameedka ah ayaa joyskale maanta ilaahay ha ina barakeeyaan leh wixii xunba ilaahay ha inaga dulqaadaan leh reer sheekh ismaaciil ilaahay kor ha u qaado allaha soo hadeeyaan leenahay inuu sinaado yaan u baahannahay reer sheekh ismaaciil sinaadaan inay isku duceeyaanna waan u baahannahay ilaahay ha barakeeyaan leh intaasi inta soo qabanqaabisay guddida qabanqaabada odayaasha
انتي ادوك بحسي لما تدون مدلنا الى يكستاسيو تركوا بحوتر انا الى يكستاسيا لان هاي وعن دورنا اون وانا جي ولما دورنا وعن دورنا تلما ندورنا وعن دورنا ان كمال اسقف صوت اللوز جستا دورنا انت اسي انا اوكو هالليا افكا شيخ اسماعيل intaas waxaan u leeyahay waa waxaan nagu jiro nadiif baan ka nahay wax kale walaalahayna nadiif baan u nahay cid kasta oo walaalahayna nadiif baan u nahay xumaan inagu ma jirto wax nagu jira ma jiro een tarweynaha reer Sheikh Ismaaciil waxaan sheegayaa wax hadanta hadii aad dareen yar qabteen alxamdulillaah xal dhalay baan ka tanahay koobay shaareysta waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Sheikh Ismaaciil hor noqdo aniga oo ku hadlaya afka duqeytiya du kamida reer Sheikh Ismaaciil waxa weeye marka horeysa waa salaante waxa weeye walaalahayaga kale waxaan u nahay kalgacal iyo wanaag iyo waxaan u hayna iyo magaranaysa iyo qalbi furan baro hayna wixii dan ee halkaan u imadeena de waa ka wada hadli doona waxa intaas waxa raacsan oo aan qodob soo jeedin oo boorina ah waxa ay bi kulli ixtiraam mar hadii halkaan isku imadnay dadweynuhu wax talada waxa la yiraahdi adiga ku nooliyad kuma noolaan la yiraahdo inuu binaadamku tashado hadii ummad leeyahay iyo hadii qabiil leeyahayba waa lagama maarmaan inaga danteena weeyaan waa waxa binaadamku waa makhluuqaadka kale hawayaanka oo kaga duwayay talada taladu kaga duwayay marka ina tashano aad iyo aad baan soo dhaweynayna aad iyo aad ayaan soo dhaweynayna bikuulli Cabdirasaaq Umar Macaawliyo Television CBA Borama.